galabnimo de 17 Janaayo sanadkan sanin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismayaal isugu jira hotel iyo xafiisyo oo lagu magacaabo District D2 oo ku yaalla magaalada Nairobi. Weerarka ayaa ku bilowday mid ka mid ah shantaasi nin oo isqarxiyay, kadibna 4 nin oo hubaysan ayaa weerar ku galay dhismayaashaasi iyagoo rasaas ridayay isla markaana tuuriyay bambooyin. Weerarka markii lasoo afjaray maalintii xigtay waxaa ku dhintay 22 qof. Mas-uuliyadiisa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo sheegay inuu jawaab u ahaa aqoonsiga magaalada Qudus ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel. Haddaba ku dhawaad 3 bilood kadib markii weerarkaasi dhacay, maxaa laga yaqaan dadkii weerarkaasi geystay? Sideese loo qorsheeyey? Sidoo kale sidee loo qiimeyn karaa awoodda sirdoonka Kenya ee ku aadan ka hortagista weerarada Al-Shabaab? Haddaba barnaamijka Galka Baaristu waxa uu la hadlay khubaro kala duwan oo ay ku jiraan kuwa ka agdhow baaritaanka ay samaynayso dowladda Kenya. Inkastoo dowladda Kenya ay kusoo afjartay weerarka District D2 si ka dhaqso badan weerarkii Westgate, haddana baaritaanka ilaa haatan la sameeyey sawir cad kama bixinayo shakhsiyaadkii weerarka geystay iyo sida ay ciidamada sirdoonka iyo kuwa amnigu ugu guuldaraysteen inay sii ogaadaan kana hortagaan weerarkaasi sidaas u baaxadda weyn. Afhayeenka dowladda Kenya Eric Karaito oo wareysi gaar ah siiyo VOA waxa uu ku adkaystay in dowladda Kenya ay aqoonsatay dadkii sida tooska ah ugu lugta lahaa weerarkaasi. The identification that was completed, when we might not give you the details, but let me tell you. Aqoonsigooda waa la dhammaystiray. Xilliga la sii daynayo faahfaahinta kuma siin karo, laakiin baarayaashu waxay og yihiin cidda soo indha-indhaysay goobta la weeraray, cidda weerarka geysatay. Waxaan sugaynaa waxa weeye inaan sawir bayaansan ka helo dhammaan dadka qorshaha ku lugta lahaa. Taasi baaritaankeedu weli wuu socdaa. Baaritaanka ilaa haatan la sameeyey waxa uu muujinayaa inuu yahay mid adag oo ku socda si gaabisa. Waxaa si xogta ilaa haatan la sameeyey ka muuqata in inkastoo maskaxda ka dambeysa weerarka uu yahay ururka Al-Shabaab, haddana dadkii fuliyay iyo kuwii gacanta siiyeyba inay u badan yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Kenya. Jeneraal Cabdalla Cabdalla waxa uu hore usoo ahaan jiray taliye ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya. Al-Shabaab runtii waxa urur weyn oo sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin waa lagu yaqay ama urur tabar yar, sidaas waxaa u malaysaa inuu ka awood weyn yahay oo uu kala qeybsan yahay oo wuxuu ahaa ay leeyihiin takhasus ama qeyb qaabilsan Kenya, howlgallada dibadda iyo howlgalka weyn oo hadda ay waddanka ka wadaan oo saan ku dharaadaa Soomaaliya ka wadaan. Ilaa haatan waxaa la magacaabay oo keliya 2 ka mid ah dadkii weerarkaasi sida tooska ah ugu lugta lahaa. Labadaasina waxay u dhasheen dalka Kenya. Sida Galka Baarista ay u sheegeen khubarada la socota baaritaankaasi, dadka weerarka qaaday ayaa isugu jiray 2 qaybood. Qayb waxay ka koobnayd nin keliya, kaasina waxa uu ahaa ismiiraamiyaha geystay qaraxii ugu horreeyey. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Maahir Khalid Rasiki, waxaana uu qarxiyey jaakaduu xirnaa. Galka Baarista waxa uu markii ugu horreysay macluumaad ka helay dhaqdhaqaaqa Maahir Khalid Rasiki maalmihii ka horreeyay weerarka, waxaana wararku sheegayaan inuu xuduudda magaalada Ceelwaq ka tallaabay 12-kii Janaayo 2019 oo ku beegnayd 4 maalmood un ka hor weerarka, kadibna uu tagay magaalada Mooyaale oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Ethiopia. Kadibna waxa uu halkaasi baabuur uga raacay dhinaca magaalada Nairobi, waxaana uu halkaasi gaaray 13-kii Janaayo. Haddaba ma cadda sababta uu Rasiki u tagay magaalada Mooyaale inay ahayd inuu baabi'iyo shakiga ah inuu ka yimid Soomaaliya iyo inuu ka soo qaadayey alaabtii uu isku qarxin lahaa. Kooxda labaad ee weerarkan geysatay waxay ka koobnaayeen 4 nin, waxayna ahaayeen dableyda weerarka ku galay dhismaha kadib qaraxii Rasiki. Labadan kooxood waxaa isku xirkooda madax ka ahaa Cali Saalim Gijunge oo sidoo kale loo yaqaanay Cali Saalim Faaruq. Gijunge waxa qoyskiisu ay kasoo jeedaan magaalada Isiolo, hase yeeshee xilligii weerarku u dhacayay waxa uu deganaa Kiambu, halkaasi oo uu la deganaa xaaskiisa Violet Kamunto. Waxaa xogta dhinaca sirdoonka ee uu helay Galka Baarista ay muujinaysaa in Violet Kamunto ay haatan ku sugan tahay gudaha Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Kenya Eric Karaiti waxa uu Galka Baarista u xaqiijiyey in Violet Kamunto ay baxsatay 2 maalmood ka hor weerarka. Our investigations revealed that she escaped 2 days before the assault and a pursuit whenever she is still. Baaritaanku waxa uu muujinayaa inay baxsatay 2 maalmood ka hor weerarka, waana lagu daba jiraa.
علي سالم جونجي او مدح كاها كوح ويرك جيزتي وحال شيرين ومدسا مدح وكتل سناور كال شباب ونا لتب برانيي labadii sano ee la soo dhaafay waxaa la sheegay in 3 ilaa 4 jeer uu isaga kala guday wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxaana la sheegayaa inay Soomaaliya isku guursadeen Violet Kamonto inkastoo aysan cadeyn halka ay isku barteen maalintii uu weerarku dhacay Cali Saalim Kijunge waxa uu kooxdiisa u soo horkacay dhismihii bartilmaameedka dhinaca kalena waxa uu khadka telefoonka kula hadlayay Maahir Khalid Raziki oo isqarxin doona xogaha uu helay barnaamijka galka Baarisa waxay muujinayaan in Razigi uu yimid goobta xilli ka horreysay waqtigii ballanta kadibna uu daqiiqadihii ka horreeyay weerarka telefoono badan u diray Kijunge si uu u hubsado halka ay isaga iyo kooxdiisu soo marayaan Kijunge iyo kooxdiisu xilligaasi waxay saardaayeen baabuur ku sii socday bartilmaameedka afarta dableyda ah ee weerarka geysatay iyaga ma cadda xilliga ay soo galeen Kenya waxaase wararka sirdoonku ay u badinayaan inay muddo dhowr bilood ah ku sugnaayeen Kenya Matt Bryden oo agaasimo ka ah macadka daraasaadka ee sahan waxa uu ka mid yahay khubarada sida dowladda socotay baaritaanka weerarkan The police have also issued notices for other suspects Booliisku waxay baahiyeen ogeysiis ku saabsan dadka la tuhunsan yahay dhammaantoodna waxay u eegtahay inay yihiin dad u dhashay dalka Kenya marka laga reebo qof wata bagac Soomaali ah muhiimaddu waxa weeye in howlgalkan uu u muuqdo inuu ahaa mid ay qorsheyntiisa xiriirintiisa fudeyntiisa iyo kuwa weerarka fuliyeba intooda badan ka tirsanaayeen unug ka mid a muntidiinta Kenya haddiiba aanay ahayn dhammaantoodba waxa uu leeyahay Matt Bryden Rafiki waa qofkii ugu horreeya u dhashay Kenya oo isku qarxiya carrada Kenya. Waxay tani noo sheegaysaa waxa weeye haddii la sii faahfaahiyo in Rafiki uu noqonayo qofkii ugu horreeya ee Kenyati ah ee isku qarxiya dhulka Kenya. Si guud marka loo eegana waxay tusinaysaa inay caddaato mid ka mid ah aragtiyihii muddada fog ee Al-Shabaab ee ahayd inuu noqdo dhaqdhaqaaq isku ballaarinaya gobolka. Oo aan ku ekaanin urur Soomaali ah. Waxay ila tahay in la dhihi karo weerarkii Dusit D2 in jiilkii Maleeshiyada reer bariga Afrika ee muddada ku soo jireen jiidda dagaalka ay waayo aragnimo heleen iyo in tababar muddo 10 sano ah kadib ay haatan qaan gaareen. Waxaan u jeednaa haatan garab ka tirsan Al-Shabaab oo reer bariga Afrika ah oo howlgal fulin kara. General Abdullah Abdullah waxa uu galka Baarista u sheegay in qaybaha Al-Shabaab ee asal ahaan ka soo jeeda Kenya ay muddo soo tababaranayeen. Xilli dheer ayay hadda Al-Shabaab jiraan oo urur weyn oo 10 sano u guursatay marka waa dareemi kartaa xilligaas dheer Al-Shabaab waxay wadeen waxay ahayd tababar iyo isdhisid iyo inay u diyaar garoobaan dagaal waqti dheer ah oo geeska Afrika iyo bariga Afrika ay ka wadaan. Marka waa la dhihi karaa jubhadaas oo Kenya qaabilsan oo Jaysal Ayman iyo Saalax Nabhaan iyo katibooyinkaas tirada badan le oo waqtigii dheer diyaarinayeen inay gaareen xilligii ay isku tashan lahaayeen oo waxaan ku yiraahdaa ay isku howlgeli lahaayeen fursado badanaa jira oo dhanka Kenya inay Al-Shabaabka u sahlanaato inay isla dadkeedu adeegsadaan oo waxaan ku yiraahdaa dadka yaqaana dhulka yaqaana aqoon iyo maxaan ku irahdaa loo soo diyaariyay inay howlgalo fuliya marka way qaangaari ku dhow yihiin ala dhihi karaa 10 sano howlgal la diyaarinayay iyo howlgalo la diyaarinayay wax saaran ma ah afhayeenka dowladda Kenya Eric Kraite waxa uu VOA u sheegay in dowladda Kenya ay walaac ka qabto tirada badan ee dadka reer Kenya ee ku lugta lahaa weerarkaasi The fact that quite a good percentage of the attackers were Kenyan was a matter of is a matter of serious concern. Xaqiiqada ah in tiro door ah oo ka mid ahaa dadka weerarka soo qaaday inay ahaayeen dad Kenya u dhashay waa arrin walaac badan. Waxaana meesha ka banaan cashar ah in laga barto sidii loo sii kordhin lahaa baaritaanka iyo baarka ilaashiga dhammaan dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab sida shakhsiyaadka xiriirka la leh laakiin dhabma wada aha in la yidhaahdo qof kasta oo hawshan qabanqaabiyey ama ku lug lahaa waxa uu ahaa Kenyan khubarada aragtay telefoonada ay ku wada xiriirayeen kooxdan waxay galka Baarista u sheegeen in caqabad ay soo food saartay mas-uuliyiinta Kenya ee baaritaanka wada taasi oo ah inaysan shoga badan ka helin telefoonada ay adeegsanayeen raggaasi sababtoo ah waxay mar walba bedelayeen sim kaarka
ama lambarka telefoonka lambarradii ugu dambeeyay ee ay haysteen xogo badan looguma tegin sida ay wararku sheegayaan ciidamada booliiska kenya arrintani si rasmi ah ugamaysan hadlin labada kooxood ee weerarka qaaday waxaa la sheegay inay xilliyo kala duwan booqdeen gobolka gedo laakiin sirdoonka kenya iyo kan soomaaliya waxay aaminsan yihiin in weerarka laga abaabulay magaalada jirib oo ah xarunta ugu weyn amniyaadka al-shabaab jeneraal cabdalla cabdalla waxa uu ii sheegay in waaxda arrimaha dibadda ee amniyaadku ay weerarkaasi qorsheeyeen qaybtan la yidhaahdo howlgallada dibadda ama ayay u yaqaanaan camaliyaatan khaarijiya ee qaabilsan wadamada dibadda inay hunaha ka fuliso runtii waa qayb xilliyo badan ay awood ay geliyeen khibraad caalamiya la geliyey oo dalkan iyaga ay ka tirsan yihiin alqaacida iyo maxaan ku idhaahdaa ay wax badan ay geliyeen intaas waxaa sii dheer marka argagixisadu ay isticmaalayso ama ay haysato xublo haysta kalsooni dowladeed yani waxaa u sahlan xufulidda howlgal walba oo la qabanayo waxa ugu horeya waxa waa in la helo xub xubti lagu howlgalayo marka ani waxaa aaminsanahay maanta shalay uga sahlan tahay ma jirto al-shabaab inay helaan xogaha muhiimka ah ee wadamada soomaalia ka xidka la warbaahinta kenya waxay qortay in qoryaha ay adeegsadeen afarta dadleyda ah ee weerarka ku gashay dhismaha duset d two inay yihiin kuwo u diiwaangashan dowladda soomaaliya hase yeeshee xogo hoose oo galka baarista uu ka helay ilo ku dhow baarayaasha kiiskan waxay muujinayaan in qaar ka mida qoryahaasi aan la akhrin karin calaamadaha ku qoran qaarkoodna aysan ku jirin diiwaanka usoo degay dowladda soomaaliya eric rite waxa uu galka baarista u sheegay in qoryahaasi si kotaraban ah loo soo geliyay waddanka kenya waxaana uu sheegay oo kale in kenya ay doonayso in qoryahaasi ay ku jiraan gacmaha sharciga ah isla markaana loo adeegsado sifo sharci ah sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyada ay adeegsadeen kooxda weerarka geysatay qarsoodi lagu soo geliyay kenya haddii ay kenya heshay digniin iyo haddii kaleba waxaa kaloo weerarka dusi d two uu muujiyey inay soo hagaagayso dhaqsaha jawaabta kenya balse marka la eego dhinaca ka hortegista iyo fashirinta ay goldolooyin waaweyn weli jiraan sida uu sharaxayo matt bryden kenya's response to the attack was far swifter and better coordinated jawaabta ay kenya ka bixisay weerarkan way ka dhaqso badnayd iskudubaridkuna waa uu ka wanaagsanaa kana waxtarsanaa jawaabtii weerarkii westgate iyo kii jaamacadda garissa laga bixiyey laakiin marka ay noqoto ogaanshiyaha iyo ka hortega waxaa cad inay jirtay guuldarro dhinaca sirdoonka ah dowladdu kama warqabin weerarka taaska sokow waa inaan garowsanaa in kenya oo kaashanaysa wadamada ay iskaashiga leeyihiin ay carqaladayaan tobanaan qorshayaal noocaas sanad walba kuwaas oo aan loo shaacin dadweynaha xataa markii la fashiliyey baabuur qarax ka buuxo horaantii 2018 magaalada isiolo booliisku waxay ku tilmaameen howlgal caadi ah markaa waa suurtagal in mas-uuliyiintu ay xog tahayeen balse aanay shaacin su-aal kale oo laysweydiin kara ayaa ah waa sidee wada shaqaynta wadamada gobolka gaar ahaan xilli ciidamada wadamadaasi ay ku sugan yihiin soomaaliya ayna xogo badan ka hayaan ururka al-shabaab cabdalla cabdalla waxa uu leeyahay xog wadaagista wadamada gobolku mar walba ma sahlana soomaaliya hadda waa meesha keliya ee adduunka marka laga soo tago dad madaxda sare kasoo noqday ururo argagixiso ah oo ka gaaray levelka ugu sareeya ay haddana u wareegeen inay ka mid noqdaan systemkii kale ee dowladda marka ururkii weli sii jira oo aan burburin oo aan baabi-in oo muxuu ahaa awooddiisiile oo sidiis u taagan marka see lagugu aaminaa see lagugu dhihi karaa muxuu ahaa waxaa daacagsata la dagaalankii argagixisadii maadaama dadkii madaxda ka ahaa shalay oo dhanka kale kasoo jeeda islamaanta dhanka hadana kasoo jeedaan oo laga yaabo wadamada qaar inay dambiyo u haystaan oo dambiyo ka galeen marka arrimahaas waxay keeneen in mugdi badan uu galo iskaashigii dhanka amniga ahaa ee wadamada gobolka runtiina waa arrin nasiib darro ah oo maanta 10 sano kadib aan laga hadlaayo waayo muxuu ahaa wadamada gobolka isku kaashan la-yihiin maxaa la isku aaminay la-yahay maxaa cadowga loogu midoobi la-yahay waxaas marka soomaalida gaar ahaan madaxda waxay u baahan tahay inay dib u fiiriyaan oo si oo jaad ah ama si dhab ah
intay u fikiraan isu saabtumaan cadowga haddaan Soomaaliya looga adkaanin way adagtahay in looga adkaano meel kale.